wararka naga soo gaaraya degmada Oodhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo maanta halkaasi ka dhacay, kaasi oo ahaa dagaalkii ugu adkaa oo ay wada galaan ciidamada xooga qaranka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, khasaarihii ugu badnaa sanadahan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab oo iyagu dagaalkaasi soo qaaday. Mid ka mid ah dagaaladii ugu adkaa oo ay galaan ciidamada Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay degmada Oodhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegayaa in uu khasaare badan soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu halkaasi soo weeraray. Al-Shabaab ayaa muddo isku abaabulayay baadiyaha deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in shalay iyo ilaa xalay ay halkaasi isku abaabulayeen, isla markaasina ay xoolo ku qasheen. Dagaalamayaasha Shabaab ayaa dhowr jeel oo loogu qalay Xawaadley, isla markaana ay halkaasi ugu khudbeeyeen hogaamiyeyaal ka tirsan ururkooda oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe, Sheikh Yuusuf Ciise Kabe Kutukade, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugan Oodhiigle ayaa saxaafadda u sheegay in ay dileen in ka badan 50 dagaalame oo Al-Shabaab ah, isla markaana ay nolosha ku qabteen in ka badan 10 dagaalame. Ciidamada milatariga Soomaaliya oo ka warhayay dagaalkan iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa la sheegay in uusan jirin khasaare weyn oo soo gaaray marka laga reebo dhimashada tiro yar oo 5 qof iyo dhaawac gaaraya ilaa 10 askari. Ilaa waradyo ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya ayaa saxaafadda u sheegay in Al-Shabaab ay la kulmeen khasaare xoog leh kadib markii ay u diyaar garoobeen milatariga Soomaaliya oo si hoose ula socday dhaqdhaqaaqooda oo kasii war helay in ay dagaal soo yihiin, isla markaasina kasii baaraan degay una sameeyey xeelad dagaal, taasi oo ah midka jabki ugu badnaa lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka General Odhaaway Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay iska caabiyeen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in meydadka raggii weerarka soo qaaday oo aan xisaab lahayn ay daatan yihiin degmada Oodhiigle, sida uu hadalka u dhigay. Odhaaway ayaa sidoo kale xusay in ciidamadu ay nolosha ku qabteen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay tiradoodu kor u dhaafayso 10 dagaalame. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana goobihii lagu dagaalamayay ku sugan ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna dhinacooda war ka soo saaray. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay weerar qarax ku bilowday oo ay ku qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Oodhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa oo uu watay ruux naftiis halliga ah, kaasi oo lala beegsaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa kadib uu xigay weerar toos ah oo ay soo qaadeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo dhigeen warbaahintooda ku sheegay in khasaare lixaadle ay ciidamada dowladda gaarsiiyey ay ku gaarsiiyeen weerarkaasi. War rasmi oo ka soo baxay taliska ciidamadaasi Shabaab ayaa lagu sheegay in weeraradan oo loo adeegsaday 2 ka mid ah gaadiidka walxaha qarxa laga soo buuxiyey laguna dilay dhowr askari. Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay tiro ay ku sheegtay 10 askari oo ka tirsan saraakiisha ay ku dileen weerarka. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada Al-Shabaab. Intaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxda ugu sarreysa ee ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed oo uu ku jiro taliyaha guud ee ciidanka dhulka ee hogaminaya ciidamada wada howlgalladaasi, General Yuusuf Odhaaway, oo sheegay in ay guushii ugu ballaarnayd ay kasoo hoyeen. Taliyaha ayaa wuxuu sheegay in ay sii ogaayeen dhaqdhaqaaqyadooda iyo in ay is-urursan hayaan oo ay weerar soo wadeen. Sidoo kale, taliyuhu wuxuu sheegay waxay isku dayeen in 2 gaari oo ay qaraxyo kasoo buuxiyeen ay ku soo weeraraan xerada ciidanka, wuxuuna intaasi sii raaciyey in aan la sii soconay wax dhanba, isla markaasina loo baneeyey goobta oo iyaga oo aanba soo gaarin 2 gaari iyo wixii saaraaba la gubay. Wararka ayaa waxaa sheegahaya in dhimashadii ugu badnayd abid ee la gaarsiiyey Al-Shabaab hal goob ay maanta ka dhacday degmada Oodhiigle, iyada oo dadka shacabkii ay sheegayaan in meydka kooxdaasi Al-Shabaab meel laga maro lala yahay, iyada oo ay dhimashadoodu kor u dhaaftay 50.
ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa waayahanba dagaal la ka waday deegaanadaasi, waxayna toddobaadkii lasoo dhaafay la wareegeen degmada Awdhiigle, halkaasi oo ay dagaal ku qabsadeen, waxayna ku jireen diyaar garow aad u ballaaran, kaasi oo ay rabaan in ay ku xoreeyaan guud ahaanba deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed. ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay dhaawac halis gaarsiiyeen Cali Dheere. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal la saacado qaatay oo maalintii daraata ahayd ka dhacay deegaanka Shaamna oo hoostaga deegaanada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada militariga Soomaaliya, gaar ahaana guutada 14 Oktoobar, ururka 6-aad iyo 6-aad, horintiisa 3-aad ee qaabilsan sahanka iyo gafuuriga, isla markaasina u tababaran sida kamaandooska Soomaaliya. Militariga dowladda ayaa sheegay in ay ugu yaraan 17 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen howlgalka, isla markaasina ay ku dhaawaceen xubno uu ka mid yahay Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere oo ah afhayeenka ururkaasi Al-Shabaab. Warka dhaawaca Cali Dheere ayaa waxaa shaaciyey idaacadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya SN Radio. Idaacadda ayaa sidoo kale sheegtay in dhaawaca Cali Dheere uu yahay mid culus, isla markaana lagu hayo deegaan hoos yimaada degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ee ay sheegeen in ay dhaawaceen Cali Dheere. Sidoo kale, kooxda Al-Shabaab ayaan wax war ah ka soo saarin arrintani. Sida ay wararku sheegayaan, Al-Shabaab ayaa ka warhelay dagaal xoog leh oo loo adeegsaday hub culus, iyaga oo galbinayay kolonyo gaadiid ah oo ula socdo afhayeenka Al-Shabaab Sheekh Cali Dheere. Waxaana la sheegayaa in aysan Al-Shabaab ciidamada dowladda ku ogeyn deegaanka oo loo galay waddo ku taalla deegaankaasi. ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay guul weyn ka soo hoyiyeen dagaalkan, isla markaasina Al-Shabaab oo aan ka warhaynin galbinayana madax sarsare oo iyaga ka tirsan in ay ciidamadu waddada u sii galeen, isla markaasina hub culculus iyo hubiyayaal ay u adeegsadeen, uuna halkaasi ka soo gaaray khasaarihii ugu cuslaa abid ee la gaarsiiyo Al-Shabaab. ciidamada dowladda ee qalabka sida ayaa waxay sheegayaan in ay gawaari gubeen, isla markaasina meyd fara badan oo ururkaasi ka tirsan ay goobta uga tageen, isla markaasina ay meeshii iyagu la wareegeen. sidoo kale, ciidamadu waxay sheegeen kadib in farxadkii meesha ka cararay ay baadiyaha iyo dhulka deegaanka tuulooyinka u kala baxsadeen, ayna qayb yar oo gaar ay la carartay dhaawaca Cali Dheere oo ahaa mid halisa. wararka naga soo gaaraya degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in dagaal xooggan oo maanta halkaasi ka dhacay, kaasi oo ahaa dagaalkii ugu adkaa oo ay wada galaan ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab, khasaarihii ugu badnaa sannadahan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab oo iyagu dagaalkaasi soo qaaday. mid ka mid a dagaaladii ugu adkaa oo ay galaan ciidamada Soomaaliya ayaa maanta ka dhacay degmada Awdhiigle ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana la sheegayaa in uu khasaaro badan soo gaaray dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iyagu halkaasi soo weeraray. Al-Shabaab ayaa muddo isku abaabulayay baadiyaha deegaanka Xawaadley ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya, waxaana la sheegay in shalay iyo ilaa xalay ay halkaasi isku abaabulayeen, isla markaasina ay xoolo ku qasheen. dagaalamayaasha Shabaab ayaa dhowr jeel oo loogu qalay Xawaadley, isla markaana ay halkaasi ugu khudbeeyeen hogaamiyeyaal ka tirsan ururkooda oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Al-Shabaab ee Shabeellaha Dhexe Sheekh Yuusuf Ciise Kabakutukade, sida ay noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ku sugan Awdhiigle ayaa saxaafadda u sheegay in ay dileen in ka badan 50 dagaalame oo Al-Shabaab ah, isla markaana ay nolosha ku qabteen in ka badan 10 dagaalame. ciidamada militariga Soomaaliya oo ka warhayay dagaalkan iyo dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ayaa la sheegay in uusan jirin khasaare weyn oo soo gaaray marka laga reebo dhimashada tiro yar oo 5 qof iyo dhaawac gaaraya ilaa 10 askari. ilaa waradyo ka madax bannaan dhinacyada dagaalamaya ayaa saxaafadda u sheegay in Al-Shabaab ay la kulmeen khasaare xoog leh kadib markii ay u diyaar garoobeen militariga Soomaaliya oo si hoose ula socday dhaqdhaqaaqooda
oo kasii war helay in ay dagaal soo yihiin, isla markaasina kasii baaraan degay una sameeyey xeelad dagaal, taasi oo ah midka jabki ugu badnaa lagu gaarsiiyey Al-Shabaab. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka General Odawa Yuusuf Raage oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in ciidamada dowladdu ay iska caabiyeen weerarka kaga yimid dhinaca Al-Shabaab. Taliyaha ayaa sheegay in meydadka raggii weerarka soo qaaday oo aan xisaab lahayn ay daadsan yihiin degmada Owdhigle, sida uu hadalka u dhigay. Odawa ayaa sidoo kale xusay in ciidamadu ay nolosha ku qateen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasi oo ay tiradoodu kor u dhaafayso 10 dagaalame. Xaaladda ayaa haatan degan, waxaana goobihii lagu dagaalamayay ku sugan ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaana kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab. Dhanka kale, Al-Shabaab ayaa iyaguna dhinacooda war ka soo saaray. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay weerar qarax ku bilowday oo ay ku qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku sugan degmada Owdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Qaraxa ayaa la sheegay in loo adeegsaday gaadhi laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa oo uu watay ruux naftiis halliga ah, kaasi oo lala beegsaday saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin degmadaasi. Sidoo kale, wararka ayaa intaasi ku daraya in qaraxa kadib uu xigay weerar toos ah oo ay soo qaadeen kooxo ka tirsan Al-Shabaab. Kooxda Al-Shabaab ayaa qoraal ay soo dhigeen warbaahintooda ku sheegay in khasaare lixaadle ay ciidamada dowladda gaarsiiyey ay ku gaarsiiyeen weerarkaasi. War rasmi oo kasoo baxay taliska ciidamadaasi Shabaab ayaa lagu sheegay in weeraradan oo loo adeegsaday 2 ka mid ah gaadiidka walxaha qarxa laga soo buuxiyey laguna dilay dhowr askari. Al-Shabaab ayaa sheegatay in ay tiro ay ku sheegtay 10 askari oo ka tirsan saraakiisha ay ku dileen weerarka. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada Al-Shabaab. Intaasi kadib ayaa waxaa saxaafadda la hadlay madaxda ugu sarreysa ee ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed oo uu ku jiro taliyaha guud ee ciidanka dhulka ee hogaminaya ciidamada wada howlgalladaasi, General Yuusuf Odawa, oo sheegay in ay guushii ugu ballaarnayd ay kasoo hoyeen. Taliyaha ayaa wuxuu sheegay in ay sii ogaayeen dhaqdhaqaaqyadooda iyo in ay is-urursan hayaan oo ay weerar soo wadeen. Sidoo kale, taliyuhu wuxuu sheegay waxay isku dayeen in 2 gaari oo ay qaraxyo kasoo buuxiyeen ay ku soo weeraraan xerada ciidanka, wuxuuna intaasi sii raaciyey in aan la sii soconay wax dhanba, isla markaasina loo baneeyey goobta oo iyaga oo aanba soo gaarin 2 gaari iyo wixii saaraaba la gubay. Wararka ayaa waxaa sheegahaya in dhimashadii ugu badnayd abid ee la gaarsiiyey Al-Shabaab hal goob ay maanta ka dhacday degmada Owdhigle, iyada oo dadka shacabkii ay sheegayaan in meydka kooxdaasi Al-Shabaab meel laga maro lala yahay, iyada oo ay dhimashadoodu kor u dhaaftay 50. ciidamada xoogga qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa waayahanba dagaal ka waday deegaanadaasi, waxayna toddobaadkii lasoo dhaafay la wareegeen degmada Owdhigle, halkaasi oo ay dagaal ku qabsadeen, waxayna ku jireen diyaar garow aad u ballaaran, kaasi oo ay rabaan in ay ku xoreeyaan guud ahaanba deegaanada Al-Shabaab ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellaha Hoose iyo guud ahaanba dhulka Soomaaliyeed. ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in ay dhaawac halis ah gaarsiiyeen Cali Dheere. Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxay dagaal la saacado qaatay oo maalintii daraata ahayd ka dhacay deegaanka Shaamna oo hoostaga deegaanada Owdhigle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalkan ayaa waxa uu dhex maray ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaan guutada 14 Oktoobar ururka 6-6 horintiisa 3-aad ee qaabilsan sahanka iyo gafuuriga, isla markaasina u tababaran sida kamaandooska Soomaaliya. Milatariga dowladda ayaa sheegay in ay ugu yaraan 17 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dhinteen howlgalka, isla markaasina ay ku dhaawaceen xubno uu ka mid yahay Sheekh Cali Maxamuud Raage Sheekh Cali Dheere oo ah afhayeenka ururkaasi Al-Shabaab. Warka dhaawaca Cali Dheere ayaa waxaa shaaciyey idaacadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya SN Radio. Idaacadda ayaa sidoo kale sheegtay in dhaawaca Cali Dheere uu yahay mid culus, isla markaana lagu hayo deegaan hoos yimaada degmada Kuntuwaare ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ma jirto cid si madax bannaan u xaqiijin karta sheegashada ciidamada qalabka sida Soomaaliya ee ay sheegeen in ay dhaawaceen Cali Dheere. Sidoo kale, kooxda Al-Shabaab ayaan wax war ah ka soo saarin arrintani. Sida ay wararku sheegayaan, Al-Shabaab ayaa ka war helaya dagaal xoog leh
oo loo adeegsaday hab culus iyaga oo galbinayay kolonyo gaadiid ah oo ula socdo afhayeenka al-shabaab Sheekh Cali Dheere, waxaana la sheegayaa in aysan al-shabaab ciidamada dowladda ku ogeyn deegaanka oo loo galay waddo ku taalla deegaankaasi. Ciidamada xoogga qaranka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay guul weyn ka soo hoyiyeen dagaalkan, isla markaasina al-shabaab oo aan ka war haynin galbinayana madax sarsare oo iyaga ka tirsan in ay ciidamadu wadada usii galeen, isla markaasina hub culculus iyo hubiyayaal ay u adeegsadeen, uuna halkaasi kasoo gaadhay khasaarihii ugu cuslaa abid ee la gaarsiiyo al-shabaab. ciidamada dowladda ee qalabka sida ayaa waxay sheegayaan in ay gawaari gubeen, isla markaasina meyd fara badan oo ururkaasi ka tirsan ay goobta uga tageen, isla markaasina ay meeshii iyagu la wareegeen. Sidoo kale ciidamadu waxay sheegeen kadib in farxadkii meesha ka cararay ay baadiyaha iyo dhulka deegaanka tuulooyinka u kala baxsadeen, ayna qayb yar oo gaar ee la carartay dhaawaca Cali Dheere oo ahaa mid halisa.